Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacaga ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store-ka Premier Wallet si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan war kala maan waxa la yiri kuwii shalay ballamada ay dhigteen koobka fulin waayay kartidoodu nimankay kunkii laba ka hooseysay hadday been kalaabiyo u furteen tii kasii badan dabba hoos ka nool weli aan idin demi karin yalleri war Soomaalida kadeedku kuma cusbay waxaan oran lahaa nimba kaalin buu ugu jiraa qaranka kiisay shaarkiisu mid uu ka hayo lagu karaameeyo kamadow mid uu weegiyo hoos lagu karaahaysto ku walba mid ku ka kasbado kala kulmaayaa taariikhdu waa kayd ka dhigankaad ku leedahay wariyar kala maanay maanta waan gabi ayay dhageysta afarta daada wooga iyo deel makayn gaach durdur ya sidii roobin sida maydin deeqsi dadkuna way sugaya sida dibicda mawdaj farxadaydu waxa way damaashadka maanta ka dhacaya Soomaaliland waa inoo farxad iyo gool dhaa caalamkuna way eegayaan dadka kalena ku daydeen iyo Soomaaliyada kalena doorashada Soomaaliland looma dhama kama jirta miya warnimiyo lanku hadalshay iyo inay madaxdaana markii qudbeyeen meel badan aan iska nakaadeen markii qudbeyeen ma ilayina waxaas baan qabanay intaas baan dhisnay saas baan yeelnay iyo walban goobana markii lanku maayninka bilaaway afar deeshante way uga maayninka waraabshay sida roobka maayninka ku soo daay warnimo ni shaqna warnimayo waaqla markaan dhageystay waxa uu ilaahay kaaday nin hadda ka hor argeysa ka soo safray oo bay dhaba tagay kadibna maqaayad galay kadibna gabar maqaayad ka shaqeynaysay ay tiri maykin sheene kadibna ku yiri warkii inta garan ma yeesheenada ila socar aryaadaha kala maane wahay waaqla nu baxayo ilaa weha baya aan maqli jiray bariga ma waaqlihiyo gabyaha geedka noo hoos fadhiya aniga waan maqli jiray jasiiratul waaq wariya wala weynay doorasho ka dhacday Soomaaliland qof iyo gacan aan luuga farax meed qabiyo qoraalkii ka baxayn warnimiya wali ba deega jiray shalay maanta ku ilow marka may weelaysana gidaad wiin ka helma amahe war inta aan ka dugsiyada sare qabiyo qoraal ma ahayn war daayo war ma haysane ayaan tan balad ku waatu xasiloona siyaasadda yaabniguba laakiin taas waxa ka xanaaqaan u maleey dad balaayada ku naaxa warnimiya wali leeray webiga markii guriga haaska meel binaan ay waska duugay walaari hadii aad ka roogsatoona inoo iska dilo iska deeyo tabartiis walaagi deersido madayo waa runta waxaan maqli jira yaasin madona yeeli ma yibir ku yaaliya duuga gooy waxa kaloon maqli jira yaas galbeedna yeeli ma hortiisa yulaax yuleexay maan deesko yaas kama baara loo waayay warada warkayga dhex gelin inay xasayd culayna maqla shalay waati madaxweyni hore xasan sheekh maxamuud wadada lagu xabadeeyay wasiirka cadaaladu hadlana wuxuu yiri gudaarintaas soo baara loo saaray taliyaas lubtuna madax u yahay taliyaas lubto isla markii hadlana wuxuu yiri madaxweynaha waa lagu qaldamay waana ka raali gelinaynaa wixii dhacay qasaaruhu inuu san si badan asaa ka qayb qaato inta gaarii ka dagay yiri xabada joojiya waraxmada wadaan warhayna haddii halka xalay ku saaxatay warkii hore war soo dhaaftay saaka waxaa lagu waabariistay taliya landheer loo maleeyay in ruuxaani ka dhaxadlayso wuxuuna yiri madaxweynihii hore waa inuu ciidanka asluubta raali gelin siiya sababtoo ah xabada ilaaladiisa bilowday ciidankuna waxay wadooyinka u joogaan baabuurta qaraxyada sida inay ilaaliyaan madaxdana waxaa laga rabaa buu yiri inay isa soo sheegaan ama is sheegaan warnimiya uu sheekadan waliba kaas uu siday dawladda ta ka hor duwagdi hiliban geebi laari madaasa uu libaana geed hagee waa hod bog fidiye madaasa yari rawki geebiska ka bilaawti libaaganti grup hafiri ya maari yari madaas dawaha boode maartay tush warkaas uu libe wajir wala kale yeg deeyley hayti kata war tariya landere maha ka qaldan oo yaan bar tariya banaanka hogaad ka amridi wala aragaasi ha fiirsaday arayada anigu waxaan maqli jiray eelka ki dhigay u dacwootoy hadda ka hor xabsiga dhexe mugi la weeraray gudigi baaraya taliya asluubta kow la magacaabay hadda mugi madaxweynihii hore ciidanka asluubtu xabadeeyeen taliya ciidanka asluubta lambar kow la magacaabay muga waxaan la yaabanahay cidi la baari lahay
baaristi loo xil saara walle bari iska dhigi mayso xaaladu saw walle naqmayso yaa loo dacwoodaa yaa se laga dacwoodaa dawlad kale ma joogte warnamaya way leere hadda kor agaal huurshan man loo beerka daagdi hanta awoodeen ma yareena ogaal loo beerno daagdi haani loodi oo beerta daagdi ahan weeri ma yare beertun loodin daagday ha ula koron suri madun ullun dhirir yanti atamisga wala sin ka fadee waari madasa meereen oo gaal ee lama hadsanta looda tiidana ka jirtay dehe ya leeri madasa tush anti ari may leya ulle wal yi fiya sasa misgiri ka kishwe waari may le jeeda leeri le joojiyana bina le jeefiyana bina ngari ta sala ulay ma hahe waan maqli jiiray maxay kan nuugta maxay jagu nuugta war kala maanay taliya shubha faris adiga ka bixi weesaan xabsiga dhaxayno idin ku shubaan ka baqaya horta taliyana amray waayahan war laga mahaye ana amray ma dhigi doona war taliya ima qusayso arintan lu kuma lihi iimana taala ma oran doona aryada taliya ha sheegin filinkan taliya shub sheegayo yaan la shaacin ma dhigi doona war haaji muusa suudi arintan raisul wasaaraha jawaab degdeg ah ka rabtaa ma dhigi doona waan anigu waxaan huba ma salaad iyo odawa inay arintan ka aamusi doonin war waxaan maqli jiray dab iyo dhagax la iskuma dhuftee kala dhowray anina waliba dheega jiray benzin iyo dab la iskuma dhaweeyee kala dhowray warana waxaan dhihi lahaa madaxweyneyaal la iskuma diree kala daayay war kala maanay madaxweyne xasan sheekh wadar jeer aan la weeraray waxaan ka aaminsanahay madaxdii dalka soo martay shakhsiga ugu dulqaadka badan inuu yahay marka waxaan ku talinayaa dulqaadkiisa iyo samirkiisa in dagaal looga badbaado magaalada muqdishona aan dib danba ka dhicin warna miyaa guulo dad badan qalata guuldaradana dad yaraadaas marka ma in la jeede wadanku dad badan aad tan u jul seegaday laakiin lanki tan usulay aan aragnay xasan sheegu maykal bal may inoo tan usulki ka adkaysada warmadayow dadbaada qaran magaalada ay ku soo noqon miyad ka wada aryaadna samigay abdullo arintan la yaabayna wuxuu yiri oo meelan madaxdu soo maareey magaalada ay ku talmiya meelan madaxdu soo maareey magaalada ay ku talmiya aye meelan madaxdu mari kar hadaan ma qasho ma fiya joogto amfarayga walle warkaagu waa gabay dhameystiran wadoorashada Soomaaliland ilaa hadda inta badan degmooyinka la tiriyay xisbiga kulmiya ku horeeya la yiri waari ata kulama qabne warci gaaba caqaar u iman war dadka guuleystay waxa kamida qasim suleyman oo markuu ololaha ku jiray la xiray maalmo kadibna la soo daayay wuxuu xisbiga wadani uga tartamayay degmada ara cadeeye gobolka sool naxbuus guuleystaan u arkaa ninkaas waari aren abdikariin mooga iyo barxad maare guuleysan iyo waan maqli jiray biya sare tagay wala suugaya warwar ma haysiina raisul wasaaraha roble soo dhawayd idii miyuu ku celiyay roble ma roob saaday ma isku shaandayn buu sameeyay walaalayaal amniga waa in laga wada shaqeeya miyuu yiri idinkoon isdaalin hortayda wax walba yaalin miyuu yiri war taliyaasha ciidanka xeelka ma ka qaaday waareynu qabiy qoraalka ka baxna ma yiri war waxaa idin ma sheegine raisul wasaaraha iyo wafti uu gaaminayaa maanta jawhar ay ka degeenaa la yiri fatahaadi wabiga shabeello magaalada camiimtayna soo qaymeenayeena la yiri yaa tii fatahaadu beledka camirta raisul wasaaruhu soo ku dhex tagahe ciyaal beled waa yar raisul wasaaruhu dabaal waa yaqaan war gudahaad ku meereysateen kalamaanay adduunka lama socotiine baarlamaanka tanzania qisa cajiib ah ka dhacday ma gabadhii hadda madaxweynaha naqatayay mooshinka keeneen gabar kale mooshin laga keenay warka naga dhagayso gabar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka tanzania ayaa waxay soo xirtay dhar ku dhagan kadibna qaar ka mid ah xildhibaanadi ayaa gudoonka baarlamaanka ku dacweeyey ayahe gudoomiye mursal waxa uu ku jawaabahe war tanzania ku sheegayna dhagayso kadibna gudoomiye baarlamaanka wuxuu amray macabdi xaashiba war wali tanzania joogahe gabadhii sarwaalka dhuqsan soo qaadatay waxaa lagu amray inay kulanka baarlamaanka ka baxdo ayadoo si luweynaysana wariyaashii odhna sawirro ka qaaday markaas kadib waxaa la filayaa iyadoo xijaaban inay baarlamaanka tegi doonto war waxaan la yaabanahay dumarka soomaalida midii madax nootahay waxay soo xirataa dharka dharka ugu qafiifsan war ma taqaanida beer qariya la yiraahda marka waxaan la yaabanahay maxaa isku xiray xilka iyo qaawanaanta war haddaan been la sheegayn wasiir mari qaasim waa xijaamnaan jirin warna miyow bilaantii saasturaan madiisan antiga latin markii horeba ma idoo johanka dirtan war ma leeyow waxba ma ogiide boqolkiiba sodon ba la sii war naga
muusa meelan dumar joogo nuur malaane alla ila dogambara odayti warwar ma heesina gobolka gedo doorashada jubbaland miya ka bilaabatay heesiska looma dhama miya dhahan war odaygi miya laga furfuri way idinki meel rooga konfur galbeed lahan wareejiyay war duufan miya lagu celiyay warwar ma suugtiine ciidamada kenya duqeya la yiri waxayna burburiyeen arma shirkada isgaarsiinta saqday dhahana waxa la yiri dadka shacabkii argagax ku riideen duqeyntana waxay ka dhacday deegaanka eel cadee garbaari hoostaga war ma la soo riday diyaaradii kiyaatiga dulmiga kenya gala ka wado waa wixii wasiir dubaka oo yey oo yambar wasiirka markaa booray aryaanaha ummad ayadu is haysta cid kale iska ma celi karaan dhinac isu raaca war kala maanay rag cadaalad baa deeqdo oo lagu daweeyay wax kale oo samaan laga gadayo waa uga darayaan ninka daaradiisii xilkiya darajada uu qoyshay ee wadartu soo doorato daaimad biirid uu baan baahanahay inay may boodlinka dibiyaleta farsamiga dhalaarta ee aqoon feexan hanan weydo fahamkii minnimo iyo markay filashadii seegto faragelinta waa eersataa koox fashilanta adiga xaq u geliyay doodashay faragelintooda warkeen yaa naga qabta warkeen yaa wacan waara naga xiriir dale hoola riir leeto waan fayl ku dhama doonta nabadoona yaane inay dowladda Allah ayo inta aad Allah ayo inta aan beeqda warkeenta warkeenta wuliya warkeen meesha ma la nabadeeyo Shabab, I'll catch you.